عقاش أو ضياش اللي وحجرت كان كلا دونه وربعين تقول هذا اللي مجال ذا برعاية تاجري مشاريع حر مرنده ويدوني سن شركة دا أصلي ميدا يكفل يسوق بلاد تقدر ساحل يسناجة يجوا سدوا كلنا يفتيم يكالين تاي برشة كجت شركة دا أصلي ميدي وحنا ضياش عقاش يو حجرت كنا الشجنة إن كسر شيدان عد كستو يسكت دينا فرق اللي سوها ولها شركة دا سيك وضو مجالو يكبر برع رجابة يبرعو يقول ما هسيك هذا أنا وحد اللي ذو ذي كم دها وحنا كشجنة أصل ميدي مالجلين تاي كو دو قبل الله دباريغا قبل كتوغدير يو مغالاد عرقابا سيد عسبطالكا اي كاد لسي مالان تدو دينا تي امريكان كايد اي كورو مرين سي قبل كا عرقابا سيد اللوغة توجيهي وان نقاحونا هاي لمنا توجيه كروحان لان هاي وان اي كلاب بحضو هدهي فرشت تاي هدهي عسبطال تاي وحكستو او هدهي مالجلين تا مشاريع ده مالجلين دي قبل كتوغدير اي لغا مالجلين ايو أصل ميدي haddii tahay waan dhamaan kala baxaan cidii faraha kula jirta bulshada oo aragtideedu waxay ku jihaysan tahay had iyo jeeraale dhaqaale iyo horumarka waxaan u maleynayaa in asli baydan ay tahay cadceed bari ka soo baxday in ay tahay wax la wada eeganayo oo bulsho badan farxad gelisay oo wax qabad leh haddii ay dhakhtar ceergaabo ka waday iyo haddii ay warshado ka furaysay gobolka burco waxaan u maleynayaa in madaxweynihii hore uu dhisay ama dadku waa wada og yahay wuxuu dhisay madaxweynihii hore galbeed buu dhisay laamiyada wajaale iyo u kala baxa Itoobiya iyo Hargeysa iyo Berbereba waxa dhisay Maxamed Axmed madaxweyne waa inaad adiguna dhistaa bariga burco ama burco iyo wixii bari ka xiga oo maalgashigooda waa inaad ogolaataa oo aan lays hortaagin waxaa la sheegayaa ama dulduul nagu soo gaaraya dad ganacsiyo ka ganacsan jiray beeyada oo xirfada suuqa uu kaga badiyay wiilkan yari ee khayr qaba ahi uu ka aragti dheeraaday inay ka xumaadeen ganacsigiisii iyo waxqabadkiisii iyadu laakiin asli maydan waxay ku wanaagsan tahay gobol walba horta waxbay ka fulisay waa shirkad muwaadina horumarkana waxbay ka qayb qaadanaysaa dadka ay ka ganacsanaysana si wacan bay ula ay ula jaan qaata waxaanu ka codsanaynaa ciddii qodax ku ah ee baayac mushtirkeeda iyo dadka kale dhex gelaya ee inay kooto ku xidhato doonaysa inay asli maydan meesha ka baxda ay doonaya dad wax noo soo sida ma aha waxaanu leenahay dowladda waxaanu leenahay dadka wax laga iibsanay abaarii way ka qayb qaadatay hadda waxa socda cusbitaal weyn oo casri ah ayaa ceergaaba ka socota burco warshadii Dubai laga sameynayay baa nolooga sameeyey waxaanu aragnaa dad mid duulimaad burco lagu yahay dhulku uu kala leeyahay khayraadka ceergaaba iyo wixii la halmaala waxay leeyihiin wixii khayraad ah asli maydi iyo wixii la mid ah Hargeysa wixii kala halmaala waxay leeyihiin xasiigta iyo wixii la halmaala waxaan leeyahay wixii khayraad ah Ilaahay dhulkan ku nimcaystay ciddii ka shaqeynaysa ee horumarinaysa ee inankaas ka mid yahay waxaanu leenahay annagoo aan nabadgelyo xumo wadin faraha looga qaado asli mayd oo ay camal u abuurayso dad reer Soomaaliland oo dhalinyaro iyo odayaal iyo haween mid kasta leh waxaan leeyahay aan la carqaladeynin beeyada berbera ee maalgashiga loo soo helay mashaariicda maalgashiga loo soo helay in la carqaladeeyo maaha waa in la hor waa in la berber taagaa waa in lagu taageero inanka maalgashiga uu soo helay ee ka shaqeynaya ee shaqo abuurka sameynaya waa in aad loo taageera beeyada berbera cid dalkan qof walba wixiisa isaga iskale cashuur bay dawladdu ku leedahay gobollada bariga ee shirkadanu ka soo jeeda laga dhisayaa dhaqaalaheedu dalka Soomaaliland oo dhan buu gaadhay gobol kasta ilama sanaag sool saylac maroodi jeex meel kasta waxaan ku leedahay horumar dhaqaale iyo baraasi ay ku leedahay shirkadan dad farabadan baa iminka la sheegayaa meel kasta oo iminka dadkeenna waxa ku farabatay dadkii abraha kaga guuray Yaban waqtigii uu weeraray xarabka dadkii uu kaga guuray ayaa dadkan ku dhex jira oo habeenba meesha yare wax ka biniixaan ishor taagaya cid kasta oo isku dayda shirkada inay caqaladayso gacan birabaan wax kaga qabanayna haddaan nahay shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland waliba wadayaasha gobollada bariga maxamed matan gabalaax maxamed mooto aerial tv burco